السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. داوداش قيمة بدن كنا سوداء برنامج كنا عيارة وراركو قد بي سوق كاليبسيا اي كولن كيوينا كوحد كوبادة عاكتي برشلونة السيتي وحيابي لغا ده هيان كشي قدونا عيارتو يحيكو صور لماتي فضلا دادك عصب جناس بسكراب سار وكما قبليك ساون نقطة داودة ووري داودة مقالدين هل كان سوقين المحسين الدين هدي ان فيرن كل عيارات كي حاله اي كلن صاحب تنما هاس دو قرور انت كوحد كوبادة عاكتي برشلونة اي كوحد كوبادة عاكتي مانشستر سيتي اي عيارتو دي سدح اي سدح كو سو دمهتي وا عيار حيسه بدن اي اهيد عيارتان انكستو عيارتاني عتا ان بدن كوحد كوبادة عاكتي اي برشلونة حيديغود غدود كا اها اني كوحد كديرتا ايا سدح جول ودليه مانشستر سيتي حيديغ داير ايانا غولاشه ودليان او مهرس كو جيرو balse ciyaartaasi ayaa 3-3 ku dhamaatay labada dhinac kubada fiican ayayna soo bandhigay macallin Xavi macallinkiisii hore ee Guardiola ayuu ka hor imaaday xilligiisii oo macallinku ahaa labadani macallin ayaa isku taatiga markii la fiiriyo qaab ciyaareedkooda kubada cagta ay ciyaarayaan ciyaarta daqiiqadii 20-aad Julian Alvarez ayaa kooxda kubada cagta City gool dhaliyay kaas oo kubada qalad iska lahaa goolhaya kooxda kubada cagta Barcelona goolka barbaraha awoba ayaa gool qurux badan uga bareejiyay 29 daqiiqo idoo mareeso halka Frank De Jong 66 daqiiqo oo u labeeyay balse 2-2 waxa ka dhigay Belmar xidiga lagu magacaabo waxaan u saddexay Memphis Depay saddexda xidiga dadka ka kooxda kubadda Barcelona ayaa saddexda gool u dhaliyay halka Riyad Mahrez 99 daqiiqo oo penalty ugu shubay kooxda kubadda cagta Barcelona ciyaartaas ayaan ku soo idlaatay saddex gool iyo saddex waa ciyaar iska baashaal ah oo hore labada kooxood isku balansadeen marka kooxda Barcelona iyo City kooxda Barcelona iyo City waxaa ka dhahay xifaaltan oo doonista ciyaartoyda kala ah ama ka ah Bernardo Silva ee ka doonaysa kooxda kubadda cagta ee Barcelona macallin Xavi oo ka hadlay xidiga Bernardo Silva wuxuu yiri runtii aad baan u jeclaa xidigan qaab ciyaareed fiican ayuu leeyahay xidiga lamid ah ayaa kooxda kubadda cagta City ku soo siiyay De Bruyne Haaland oo kale Bernardo waa ciyaarahan ugu Bernardo waa ciyaarahan muhiimsan kaasoo kooxda kubadda cagta City ciyaartii markuu ciyaaray farqi weyn ciyaartiga sameeyay waan jeclaa isaga sababtoo ah waxaa jira dad aad u yar oo asiga lamid ah laakiin taasi waxay ku xiran tahay ayaa la yiri kooxda kubadda cagta ee City inay xidigan fasaxdo Xavi ayuu intaas hadalkiisii ku soo koobay marka uu Bernardo Silva ka hadlay xilli ciyaartani barbara ay ku soo dhamaatay sidaasi ay gudaha Ingiriis ku soo laaban doonta kooxda kubadda cagta City ayadoo sii wada doonto bandhigeeda horyaalka EPL ka hadii aan fiirino koobka EFL Cup-ka ayaa la sameeyay kaas oo kooxda kubadda cagta ee Manchester City iyo kooxda kubadda cagta ee Chelsea ay ku wada kulmi doonaan mar kale waa kooxda kaalinta labaad ka gashay xil ciyaareedkii hore laga qaaday koobkani ayaa ku beegan kooxdii sanadka hore horyaalka England Premier League ku guuleysatay ee Manchester City labadan kooxood ayaa la isku aadiyay waa kulanka ugu adag ayaa la dhigi karaa koobka EFL Cup-ka xilli kooxaha England inta ugu badan ee isku wada aadin hadii aan fiirino koobkan waxaa la ciyaari doonaa 8da bisha ilaa 10ga bisha November ta soo aadan hadii aan fiirino kooxaha sida isku aadin Leicester City in Newport County West Ham e Blackburn Wolves e Leeds Nottingham Forest Tottenham Manchester United e Aston Villa Old Trafford ayaa lagu ciyaari doonaa Bournemouth e Everton Liverpool e Derby Burnley e Crewe Middlesbrough iyo kooxda kubadda cagta Lincoln Manchester City iyo kooxda kubadda cagta ee Chelsea Ittihaad ayaa ciyaartaasi lagu ciyaari doonaa Stranger iyo Charlton Athletic ayaa kulanka kale isku bixi doonaan MK Dons iyo Middlesbrough Newcastle iyo Crystal Palace Southampton iyo Sheffield Wednesday Arsenal Brighton garoonkeeda ee Emirates ku soo dhawayn doonta halka Brentford ay u bixi doonto kooxda Kingham kooxda lagu magacaabo hadii aan fiir wararka suuqa kal iibsiga gossipka Newcastle United ayaa dalab ku 60 milyan u dirtay kooxda kubadda cagta ee Real Sociedad xidigan 22 jirka ayayna ka doonaysa Magbiyaaska ayaa dhameystir doonta ayaa la leeyahay heshiiskan maantadan waxa taas lagu sii daray hadda wuxuu ku sugan yahay xidigan London kaas oo lacagta guud ee gaari doonta ayaa la leeyahay 70 milyan oo pound xidigan maantadan ayo tijaabada caafimaad xidigan maanta ayaa heshiiskiisa la dhameey doonaa xilli Newcastle ee Jay Bodro 20 milyan ku qiimeeyay kaas oo ay kaga doonayso kooxda kubadda cagta Watford inay kaga soo qaadato sida soo qortay The Mirror kooxda kubadda cagta Chelsea ayaa laga yaabaa inay u dhaqaaqdo daafaca Manchester United Harry Maguire oo 29 jir ah hadii ay weydo ayaa la leeyahay Wesley Fofana oo Faransiis ah 29 jir ah kaas oo u ciyaara kooxda kubadda cagta Leicester Leicester ayaa kubad adag la ciyaaray kooxda kubadda cagta ee Leicester Chelsea ayaa la leeyahay Evan Stanley ayaa soo qortay ayaa 84 milyan ku doonaysa ila tinjir garab kale ciyaar kooxda kubadda cagta ee Ajax reer Brazil ee Anthony Manchester United ayaa xidigan ka baharin ayaa la leeyahay inay xidigan si uu xidigan waqtiyada dhow inay ku kalbaxdo ayaa laga yaabaa
wakiiladiis waxay ku sugan yihiin gudaha England si heshiiskan ay u dardargeliyaan oo dhameystaan. Telegraph ayaa soo qortay Daily Ali ayaa hadda ka degay Istanbul isagoo dhameystir doona ayaa leeyahay heshiiska ugu biiray kooxda kubadda cagta ee Besiktas. Tijaabada caafimaad maanta ayuu mari doonaa xidigaani waana la soo bandhigi doonaa. Anthony ayaa arbacadii soo gudbiyay ayaa leeyahay codsi ku aadan kaasoo doonaya inuu si rasmi ah ugu tago kooxda kubadda cagta Ajax, halka Ajax ay doonatay Hakim Ziyech cidigoodii hore. Jalas ayaan ka soo qaadan doonaa sida soo qortay The Mirror. Liverpool ayaa dalab u dirtay Barcelona ee sidee ugu heli lahayd xiddiga 25 jirka ee qadka dhexreeya Netherlands ee Frank de Jong, kaas oo Manchester United iyo Chelsea xataa xiddiga heli waayeen. Bal waa arki doonaa Liverpool haddii soo gasho waxaa laga yaabaa inay qaadato, maadaama Liverpool ee qad dhexreeyaadinayso lacag kastana ay awoodo. Xiddigan fursad ayuu arkaa haddii Liverpool soo dalbato, maadaama boos joogtan oo ka heli karo. Marka Liverpool ayaa xiddigan soo gashay intoo suuq xilbin ayayna doonaysaa inay ka qaadato ayaa leeyahay. Manchester United ayaa lagu garaac doonaa haddii saas dhacdo, waxaana soo qortay The Mirror. West Ham ayaa 100 milyan oo euro u dhigmato 42 milyan oo pound ku doonaysa xiddiga reer Brazil ee 24 jir qadka dhexe u ciyaara kooxda kubadda cagta ee Lyon, Brazilianka Lucas Paqueta. Balse Lyon ayaa diiday, Ligweb ayaana soo qortay. Arsenal lagama filayo ayaa la yiri inay u dhaqaaqdo xiddiga Paqueta maadaama lacagtiisa aad u badan tahay Arsenal ma doonayso. Marka West Ham ayaa lacagtaasi awooday inay kooxda kubadda cagta Lyon geys, balse Lyon ayaana ka diiday. Express ayaana soo qortay West Ham ayaa la soo bandhigay fursad ay kula saxiixan karto ciyaareenka qadka dheereer Arsenal ee kaasoo lagu magacaabo Alisson Maitland-Niles oo 24 jir ah, isbuuc ugu dambeeyay kaliisi inay ka qaadato, sida soo qortay shabakada Telegraph. Juventus iyo Edris Milik ayaa gaaray heshiis shaqsi ah kadib kulankii xalad ee wada yeesheen wakiilada ee kooxda kubadda cagta Juventus. Ugu dambeyn xidiga 24 saacadood soo socota ayaa kooxda kubadda cagta ee Marseille kasoo tagtoona kuna biir doona kooxda kubadda cagta ee Juventus. Qaab amaah 2 milyan oo lagu daray 8 milyan oo tiyaar xil ciyaareedka dambe ay ku iibsan doonta. Heshiiskan waa gabagab. Fabrizio Romano ayaana soo qoray. Southampton iyo Bournemouth ayaa sidoo kale wada hadlay suurtagalnimada heshiiska Martin Neilis, kaasoo Arsenal iyo kooxda kubadda cagta ee kooxda kubadda cagta West Ham ay ku doonayaan, balse kooxda Southampton iyo Bournemouth ayaa la soo galay si xidigan ay u qaataan. Talk Sport ayaa soo qortay. Manchester United ayaa wada hadal kula jirta kooxda kubadda cagta Newcastle goolhayahooda, kaasoo lagu magacaabo Slaven Kiaka Martin Drobek oo 33 jir ah. Daily Mail ayaa soo qortay kooxda kubadda cagta Man United ayaa weli heshiis la gaarin, laakiin Man United dalab amaah ah ayay u gudbisay xidiga Trent Back lagu magacaabo oo kooxda kubadda cagta ee Newcastle u ciyaara. Marka United goolhaye ayay badgoosa xidigan ayay doonaysaa inay soo qaado. AC Milan ayaa laga yaabaa inay Inter iyo kooxda kubadda cagta RB Leipzig ay ku garaacdo xidiga kooxda kubadda cagta ee Jens Lehmann England Thomas Jalobba. Jalobba wuxuu doonayaa koox siin karta boos joogto maadaama uu doonayo xulkiisa England inuu kaga qayb galo koobka adduunka. Marka Milan ayaa soo gashay waxaa laga yaabaa labadan kooxood in ay ku garaacdo, sida soo qortay Foto Mercato. Madax fulinta kooxda kubadda cagta Manchester City Ferran Soriano ayaa meesha ka saaray suurtagalnimada xidiga qadka dhexe reer Brazil Bernardo Silva oo 38 jir ah inuu kooxda kubadda cagta ee kooxda kubadda cagta Man City uu ka tagi karo ayaa la leeyahay. Xidigani ayaa Barcelona baadigoob ugu jirta intaas soo xirmin ayaa doonaysaa inay ka qaadato. Marka madax fulinta kooxda kubadda cagta City ayaa wuxuu leeyahay xidigan waa laga yaabaa inuu kooxda kubadda cagta City ka tagay, balse inkastoo oo Guardiola uusan doonayn xidigan inuu ka tagay. 90 minute ayaa soo qortay 20 jirka weerar kaga ciyaar kooxda kubadda cagta Ajax Brain Bob ayaa sheegay inay kala soo xiriirtay kooxda kubadda cagta United kaas ee doonis inay kooxda ku soo darso, balse xidiga ayaa iska diiday. Macallinkiisii hore Erik ten Hag ayaa dalabkaas u soo diray, xidigaana wuu iska diiday sida soo qortay Football International. 20 jirka garabka ka ciyaar kooxda kubadda cagta ee Chelsea Callum Hudson-Odoi ayaa qarqa u saaray inuu ku biiro kooxda kubadda cagta Bayer Leverkusen. Heshiiska maanta ayaa la soo gabagabeyn doonaa sida soo qortay The Sun. Ugu dambeyn Everton ayaa wada hadal kula jirta kooxda kubadda cagta Manchester United si ay ula soo wareegi lahayd 20 jirka qadka dhexe kaga ciyaara reer England u dhashay James Garner. Ciyaarahan ay kooxda kubadda cagta ee Everton doonaysa, wararkan xal ayaa soo baxay, waxaan xaqiijisay The Mirror, waxayna doonaysaa Everton inay xidigan ku soo darsato kooxdeeda. Barnaamijkan xiga waxaad ku maqli doontaan UEFA Champions League warbixintiisa dhameystiran iyo xidiga ugu fiican ee qaaradda Europe iyo isku aadka UEFA Champions League oo caawa la sameyn doono warbixin kooban oo muhiiman. Warbixin kooban ayaad kaga maqli doontaan insha Allahu ta'ala. Wadku ma sidii daawashin fadlan dadka cusub jiraan subscribe saaro kuma galay si aan noqdo dabda uu reeyo dawad muqallin halkan aan soo gelin. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.